xog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa maxaad ka taqaanaa afarta afgembid doonta xasan sheekh maxamuud islamarkaasina hadda dowladnimadii la wareegtay wax allaalaiyo waxay rabaan ayay samaynayaan diblomaasi siyaasi ayay afduubanayaan weliye ma dhaafayaan أفرت قفود فذا دي حدد نحلك مركز تحسن شيخ محمود أوسكو إسكو قبيلة أياك بأهم قبي بلا أجادي وأكو أفجنب دونا أما كدلن دونا حلك في الله افر تاسيا أسي أوه مهد محمد صلاد أي أوه الرئي وزير العدالة يا كحجو معالي مهدي أو أه تليها بوليس كقبل كبنادر أيه أسنك جرو كما مارنا أبشر بقاري si kastaba ha ahaatee afariy labaatankii saacee u dambeeyey dawladnimadii ayay qalqalgeliyeen raggani xasan sheekh maxamuud ayaa ka jiifan waayey islamarkaasina waxa uu soo amray ninkii ugu dambeeyey ay afduubteen isla markaasina godka jilcow geeyeen in la soo daayey ninkaasi oo ka dhasha beelweynta xawaadleh una shaqaynaya wasaaradda arrimaha dibadda ahna weriye hore ayaa gilgilay baraha bulshada fadeexad ayay dhex dhigeen xasan sheekh maxamuud afartaani ama shantaani isku beesha ahi وها افرطن يتضبع شكو حران سيدو كالي وريا كسو جيدة بالوين تقال جعل وريا لغو مقا بولبول بلبل ايا حبسك حبسيقا لكن ساعده او دنبيا ننكا ترسان وزارة أرمها مهدي بدا اما دبلو أيه ايا لسك افدوبان ايا محاد ملاين كرتا شعب كسو ماليه. وزير العدالة ايا مع معالي مهدي أما مهد هد صلاة قف كست أو كسو أما بالله صفت قف كله وح أي آمن سينه إنه الدولة تاسي أيها كنيسة إن أي قف كست حبس قد نحن جان هسا ويل كان يكدش اللف وين تحوّد له أيها جل جل شذا مدح وين حسن شق محمود أيها كسي حواي أفر إلا باتن سعجده هذا ولا سود داي هسا هات نين كان أيها وقابل سن قيبت ورفا فنت وزارة أرمه الدب وان أي تيجا أدو يقانو إسلام مركزين الدولة دا أما وزارة أرمهد الدب دا imeildiridda iyo dacwaynta baraha bulshada ay dowladda federaalk soomaaliya raalli ka ahayn hase ahaatee mar uu caawiyoy qofka fikir duwan mahad salaad iyo alcadaala ayaa layidhi maxaad u caawiysay laakiin sharafdaro ayay ka qaadeen maantana waxaa la ogaaday in afartaasnin ay sharaf xumo u soo jiideen madaxweyne xasan sheikh maxamuud isla markaasina ay sumcaddilayaan dowladnimada ummadda soomaaliyeed dowladnimada ma ahan in shakhsi kasta in waddada laga afduubto kadibna la jir dilo ama muddo la yska haysto haddii inta agaasime cali cabdi xowsow ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ay dowladda iska afduubanayso bal ka warama shacabkii rayidka ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada muqdisho lama sheegin sababta ay u xirteen raggaasi hase ahaatee khayladhaan kadib waa la soo daayey dhinaca kale maamulka buntland oo xasan sheikh u jeedisa eedayn culus oo la xidhiirta dagaal ka dhacay halkaasi maamulka buntland ayaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud ku eedaysay inuu kulug leeyahay dagaalbeeleed ka dhacay deegaan hoostaga gobolka mudug shaqaaqada ka soo cusboonaata mudug oo u dhexaysa beelo ood wadaag ahay oo ka soo kala jeeda buntland iyo galmudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac wasiirka qorshaynta maamulkaasi maxamed saciid farole ayaa isla xidhiiriyey dagaal beeloodka ka soo cusboonaada mudug iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo sheegay inuu bilow u yahay dagaal saddexaad oo gaalkacyo ku dhex mara buntland iyo galmudug wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalladii gobolka mudug ka dhacay sannadkii kii ay dhaceen xilligii hore ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud jooga xafiiska arrintaani ayaa imaanaysa xilli dhinacyadii ku dagaalamay aaga galdogob uu mid walba ku eedeeyey dagaalkii shalay inay ku lug lahaayeen dowladda federaalka galmudug iyo puntland si kastaba labadaani beelood oo dagaalku dhex maray ayaa horay heshiis loo dhex dhigay ayada oo shirar loogu qabtay bandiirley iyo goldogob kaasi oo ay ugu heshiiyeen colaad dheeraad ahi oo halkaasi ka jirtay hase yeeshee sida muuqata si rasmi a uma dhaqangelin heshiiskii lagu dhawaaqay dagaalbeeloodyada ayaa inta badan ku soo noqnoqda deegaanada gobolka mudug waxaana xusid mudan in madaxda maamulada galmudug iyo buntland ee gobolkaasi ay dadaal ku bixiyaan sidii meesha looga saari lahaa murannada sababa gacanka hadalka iyo dagaalka tooska ahi buntland ayaa eedayn culus u jeedisay xasan sheikh maxamuud maadaama buntland iyo xasan sheikh maxamuud aysan isku fiicnayn dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka